kulankii wada tashiga ahaa ee haweenka Jubaland shantii maalmood ee ugu dambeeyay uga soconayay magaalada Kismaayo ayaa la soo gabagabeeyay sida uu ku waramayo wariyahayaga Aadan Maxamed Xasan. Iyadoo maalmihii ugu dambeeyay kulan shan maalmood soconayay ee ka qayb galayeen haweenka saddexda gobol ee Jubaland ayaa waxa maanta lagu soo gabagabeeyay gudaha magaalada Kismaayo, iyadoona gabagabadii kulankan ay ka qayb galeen mas'uuliyiin uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubaland Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Faratag, wasiirka wasaaradda haweenka xuquuqda lisaanka maamulka Jubaland Qamar Qaliif, gudoomiyaha haweenka saddexda gobol ee Jubaland Badraan Maxamed Cabdulle ayaa waxa kulankan inta badan looga hadlayay arrimaha siyaasadda iyo horumarinta haweenka, iyadoona haweenkii kulankan ka qayb galay intooda badan ay ka hadleen qoondada siyaasadda ay ku leeyihiin, iyagoona madaxweynaha maamulka Jubaland ka codsaday in 30% haweenka uu siiyo kaalinta ay ku leeyihiin dalka. Aan kale aqoonin gudoomiyaha saddexda gobol masiinada gudoomiyaha gobolka Kismaayo وبعدها والسلام عليا سلام كبعد ووقت بنا ما هي سهلة اللي وحقا منها عينا وحقا عين مدمية قبل كجد فاطمة شبتها يبني بها فريقا من قدر عليا مدحوينا أحمد محمد إسلام مولدنا بأسوا بأك وحقنا بعد تصور شمسة وحقنا بعد سوكة من شمسة شو مغينا عن سوكة ما أنت بحقوك لسا تقبلي يسوكو تنبيني إلي هي هذا الديس باس بأسوكة عن أكيطي ما هذا سيضع السكرة أبيا قلوه من العلم هيا في رد الله يشاهنا ربنا ديس باس أبيا قلوه من العلم هيا سوال طورا تك أنا مدر عن تك بذلك يا ربكو كنتي قبلها كل تصور مرأي قبلها كل عن تبين وفلسكك يتجوب الله يقبلهم إسبراشو إيا ولا شغي بلتها كده حي سماع kulankan waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda xuquuqda lisaanka aadanaha Jubaland oo sheegtay in haweenka Jubaland la siiyo xuquuqda ay ku leeyihiin siyaasadda maamul goboleedka Jubaland iyo dhaqaalaha iyo sida maxaa haweenka Soomaaliyeed loo mideeyay la fikrad ahaan iyo maskax ahaan wixii ka soo baxay inaan dawladdu u tagno annaga oo marka maskaxdeena muruqeyno mideysan yahay runtii gabdhaha Soomaaliyeed haddii aan dib ugu noqdo taariikh bay leeyihiin gabdhaha reer Jubaland waliba taariikh ay leeyihiin waxay ahaayeen gabdhihii markii wadanka burburku u dhacay dibta ugu badan la ayay ku dhacday isla markaas dara ay dibta ugu badan ku dhacday waxay ahaayeen gabdhihii soo sabta bixiyay ummada Soomaaliyeed maanta ay joogto dawladdana runtii bilowgeedi ay ka soo bilowday turka ilaa hadda ay joogto gabdhuhu baa soo garab taagna oo dhaqaalahooda iyo xoolahooda iyo maalkooda ku soo bixiyay runtii qaar baa gaandariyaal ahaa oo xabada ridi jiray qaar bay xabada ku taala dagaalkana waana galnaa aanu naftirkeen dad saalan ma nihin runtii marka haddii ay saas tahay hooyo ay ahayd ilmo dhalayso soo barbaarinayso diinta islaamka soo tarbiyeynayso ninkeedii iyo gurigeedina ku filan ehelkeedii qaraabadii xididkii iyo muxuu ahaa qoladii qabtay iyo qoladii ka dhalatay isku xiraysay hadda reerkaas oo tagaa sahlan ma aha intaas oo ay gabdhaha soo ka soo qaateen nadaafadii iyo dawladda dhisadeedana waan ogeen iyo ciidamada dagaalamaysay gabdhaha u garab taagnaayeen xoolahooda iyo maalkooda iyo aqligooda maskaxdooda iyagoo lacag dawladda gabagabadii kulankani waxaa soo xiray madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubaland Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Faratag oo isagu sheegay in madaxweynaha Jubaland isaguba ay ballanqaadayaan in haweenka qoondadooda ay ka helaan siyaasadda maamul goboleedka Jubaland. Degmooyinka haweenka ee Jubaland dhammaan gabdhaha kala gedisan ee saddexda gobol ee halka isugu yimid saraakiisha ciidamada qalabka sida ciidamada nabad sugidda iyo booliska isugu jira ilaalada haya nabadda sugu haya baahda saxaafadda iyo dhammaan marti sharafta gudoomiyaha rugta garacsiga oo gadaal maray laftirkiisu hadda arkaya aad iyo aad baan idin salaamahayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta maalin aad iyo aad u farxad badan weeye, waa maalin laga wada hadlahayo kulanka haweenweynaha Soomaaliyeed ee wadatashiga ee reer Jubaland ee muddada dhowrka maalmood ah halkan kaga wada tashanayeen aayaha iyo mustaqbalka iyo xuquuqda ay leeyihiin haweenka Soomaaliyeed ee reer Jubaland ee ka kala yimid saddexda gobol. Waxaan filayaa wadatashigaas inuu yahay wadatashi aad iyo aad u weynaa kana soo baxay miro dhal. Waxaan rabaa inaan hambalyo iyo mahad u jeediyo wasaaradda haweenka dowladda Jubaland
وزيرنا اليوم أنت وزارتنا مش غير مثلاً البرنامج كان بلارس صدوري أمام بلو جدنا هي ورتينا أنا بلو جدنا هي هذا محمد حسن هذين للصومالي تشانل كسمعيو.